بسم الله الرحمن الرحيم. والله يا بعض الأهل من الكعب اليوم قروه وقوة أساسية شرعي وقوة دورة شروع بالدوكة إلى حيرك إلى حراسات القرح وقوة رأي الأسطوق وحكا الصوق ومسكوك الصوق أنا شرعي أنا وحلوات لي إن لغوك نفحو عوف القرح لو ما حليو بما تلقى لها انت قد لها اللي يصحى فضل هذا وحلو حليا وحي اللي ممكن على تيد ولانو ان عبي حق أولي عند حق أولي عند فقاني قد ما جبتو هذي لطريش عند عين عندي دعوة كقطانا ما حتيرا مراجع المقرن وقرنو وهوش أي راية لو حليو وعام هما بي أحد الأمر والله إلي نشروع لذلك العالم ومن كوان marka labaad sida saxaafada loo weeyay ma jirto cid golaha ka tirsan oo isku haysa ururaha la furo iyo ama fure waxaa la isku hayaa procedureskii iyo ablaacyadii sharcaha u marmo wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari baynalalaas la isku hayaa waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu isna ka xiga tolaa doonaa inuu sharciga qaado wax gaar ah oo anigu ka gudoomiye ahaan إلى حكاية الكتب كوان والفدرية تحت سعيد بحي أبو سكوة فقصة نحي إلا إلى يوم قرآن يمين جمالي سيئة ومدى شديسة أركي نرسو بقية من حوله وقوس وعلي صحافة ما هو ما يقول لكم بيضه طلب هنتي شرعي ويعطي وعنو قيمنا صحافة موشيكي لكيري طلب هنتي سوى عطي صحافة ما هو ما يقول لنا وحي كتب بإياه وحي قوايا هاي إن عد لو قابه kala maqnaasho codadu qaadimaayo waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha arrintuna ma taagnaa in ururo la furo iyo inaan la furin ururada furistooda sharci baa jireeya sharcigaana loo maraya xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye habbaana loo raacaya xeer kastoo madaxweynaha ka soo noqdaa waa in golaha la horkeenaa dabadeedna ay golaha cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo haddaan anigu halkaa istaago oo aa shir jacayl qabto wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto waxa saamayn sharci yeelanaysaa wixii golahu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa maxaa ladahay ictimaal qaadunaya yeelanaysa marka mudanayaal aroo intinta joogta uga mahadnaqaya waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dawada ka riixaysa aanay golaha ku wax yeelay oo beritooleen sabtina la sugayaa miisaaniyadii baa la sugayaa haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo mirina qaa qola ka baxdo guruhu uusan shaqaynin waxay noqonaysaa dowlaha lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ah ayaa dalka ku soo qaaday cidda ka dambaysaa kala xog iyaduba ku waxlaa waxaan u malaynayaa cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin waa inu xirayay goluhu wixii golaha dhexdiisa dhib yaalana ayaa ka wada hadlaya aada hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.